xeerkaasi runtii inuu yahay xeer ay tahay waqtigii maanta ugu habboonayd xeerka wax laga dhalan. Waagag daawadayaal, hadda waxaa si toosa khadka magaalada London ugaga jira xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi ku sugnaa. Ugu horreyn xildhibaan, waan kugu soo dhoweynayaa telefishinka CBA. Xildhibaan, muddooyinkii u dambeeyey waxaad ku hawlanaydeen sidii xeerka oo hore loo odhan jiray xeerka mideynta cashuuraha Somaliland, xeer lambar 12, maxaa xilligan keenay inaad xeerkaasi hawshiisa gashaan islamarkaana aad ka shaqeysaan sidii loo furi lahaa? Horta walaal aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta marka koowaad, sidaad la ogyahay ee dadweynaha reer Somaliland ba wada ogyihiin, golaha wakiiladu shaqooyinka ugu waaweyn uu hayo waxaa ka mid ah curinta iyo wax ka beddelka xeerarka waddanka. Shaqooyin badan buu hayaa, laakiin waa qaybaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Marka dee gol ahaan anagu waxaan u aragnaa inay tahay shaqadii caadiga ahayd ee golaha wakiilada inaanu dee ku dhex jirno, dee ahayd waajibaadkaygii ay ummadda noo dooratay ahayd. Xeerkana xeer dee imanka bilaabmayba ma ahe ee hadalkiisu waad ogeydeeno, dee waa kii si furan looga hadli jiray ee kambeynkaba lagu soo galay ee waxyaabihii ugu waaweynaa ee ballanqaadadii xildhibaano badan oo gobollo badan ay kasoo baxeen dee ay ku kambeyngareeyeen bay ahaydba waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu doortay bay ka mid ahayd. Marka runtii waxa weeyaan waa un iminkana un waxaa keentay, unbaan umalaynaya inay dadku dee hadal ka keenaan oo aad loo hadal hayo xildhibaanadan oo runtii siday u badan yihiin u muuqda dad runtii rabitaankii bulshada iyo wixii loosoo doortay garanaya. Marka xeerkan waa xeer nooca weeye dalkana muhiim u ah runtii dee in dalku si Somaliland cadaalad iyo sinaan weyn uga dhacdo isla markaana dalku hore ugu socdo. Marka xeerkan waa xeer runtii waxa weeyaan ay muhiim tahay iminka runtii waxa weeyaan in la joogo xilligii xeerka runtii wax ka bedel iyo kaabis lagu samayn lahaa. Waaye xildhibaan, waxaa soo hadal qaaday in shacbiga Somaliland ay u baahan yihiin in cadaalad ku wada noolaadaan. Marka xeerkaasi ma cadaalad darro ayuu shacbiga Somaliland kala dhexdhigaya miya? anigu sidaasaan u arkaa oo waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dee ummadda Somaliland oo dhammina runtii u wada aragta waa xeer aan runtii waqtigan aynu joogno maanta Somaliland runtii aan ma garanaysaa ka shaqayn karin xeerkaasi. Marka wuxuu dhammaantoodna macnaheedu taa maaha cid gaara iyo magaalo gaara iyo degmo deegaano gaara toona xeerkaasi runtii waxa weeyaan oo si gaara ugu socda ma jiri, laakiin waa xeer runtii bulshada Somaliland aad ogtihiin, min bari min galbeed dalka oo dhan aad ogtihiin moogtay xeerkaasi runtii cabashada ummadda badan ka cabanaysay. Anaguna waxaan halkan u joognaayo kaliyahiba waxa weeyaan inaanu runtii baahiyaad bulshada ka jawaabno, dadkuna si ay runtii adeeg dowladnimo u helaan. Marka waxa weeyaan runtii waana dee shaqa noo taalo oo caadi ah oo ka mid ah shaqadinkii dee golaha wakiilada ka mid ah. Waxaan u arkaa xeerkaasi runtii inuu yahay xeer ay tahay waqtigii maanta ugu habboonayd xeerka wax laga dhalan lahaa. Inta badan shacabiga Somaliland xildhibaan waxa ay sheegayaan in dubafurista xeerkaasi ay ka shaqeynayaan xildhibaanada kasoo jeeda gobollada bariga Somaliland oo adiguna aad ka mid tahay dabcan. Marka danta idinku jirta in xeerkaasi iminka waqtigan dib loo furo, maxay tahay xildhibaan? walaal danta nagu jirta waxa weeyaan horta xeerkaasi dee walaal daba kariixba dee waxa weeye waaba arrin dee badheedhaba weeyaan waxaanu qarinaynaba maaha dee waxa weeyaan shalayna meelo furan iyo fagaarayaashaanu ka sheegi jirnay faq iyo fagaaraba waanu ku sheegaynaa xeerka inaanu doonayna inaanu wax ka beddel iyo kaabis ku samayno. Taasi waa arrin cad weeyaan oo runtii daanyadu aanaynu ka warwareegin, waana runtii arrin aanu doonayna inaanu Somaliland ku hagaajino. waxaa noogu jiraana waxa weeyaan Somaliland wanaagsan oo runtii cadaalada oo resourcekeeda iyo wixii ay haysato iyo dhaqaalaheeda si wanaagsan u qaybsanta oo ummaddu dabeetana bulshada loogu qabto adeegay u mudan yihiin bulshada Somaliland loogu qabto oo adeeggooda gaaro. Waxa weeyaan inta ku dhexe noogu jirta waxa weeye inay bulshadu wanaagsanaato Somaliland runtii dhammaan magaalooyinka iyo gobollada Somaliland ay wada helaan khayraad waxa dalku leeyahayna runtii khayraad kaleba dee waxa weeyaan iminka waxa ugu muhiimsan waxa weeye meesha yaallaa dee waa cashuuraha bulshada laga qaado, taasina waxa weeyaan ay si siman u gaadhaan ummadda. gobolladu caqabada ku yahay kow waxaa ka ah gobol xariir laga soo doortay Jabdheer oo runtii waxa weeyaan baabuleeshinka marka magaalada gobolka Maroodijeex laga tago baabuleeshinka ugu badan ee Somaliland ku nool yihiin, isla markaana runtii waxa weeyaan dowladdu kabka ay ku celisa dowladda dhexe kabka ay ku celiso ee ay siisaa runtii iminka oo aad iyo aad runtii ugu hooseeyo, isla markaana waxa weeyaan taasina ay sababtay in deegaanadii gobolka runtii waxa weeye ay dib u dhac weyne ku yimaadaan.
oo haday tahay adeegga caafimaadka adeegga biyaha adeegga waxbarashada oo ilaa maantaana runtii waxa weeyaan ilaa iyo 1960kii halkay magaalooyinka qaar taagnaayeen ee ay Ibrahim CH ka wahaayeen ee ay bilaa iskuulada wahaayeen ay tabtii taagan yihiin magaalo badan oo deegaanadii laga soo doortay gobolka Togdheer marka waxa weeye runtii iyo dhammaan gobollada kale ee Soomaaliland oo gaar ahaan bariga Hawsi badnaado runtii waxa weeyaan arintaa ka siman weeyaan marka kowb ka yahay gobolka Togdheer runtii waxa weeye deegaanada aanu aragno inuu xeerkan caqabada weyn ku yahay waan arkay dad badan oo markay arrinta ka hadlayaan khala turjuma oo ku sheega cashuuro ay dowlada hoose qaadanayaan arrintani arrimo dowlada hoose iyo nidaamkaaba kaba hadlayno waxaan anagu ka hadlayna ugu weyn waxa weeyaan waa kabka dowladda dhexe ay bixiso ee ay wasaaradda maaliyadda ayaa dalka dakhli ururinta uga mas-uula isla markaana marka ay ku celinayso xukuumadu ay wasaaradda maaliyadda ay ugu qaabilsan xukuumadda arrimaha budgetka iyo miisaaniyadda marka lacagtii lagu celinayo deegaanada runtii waxa weeyaan arrintaasi ay tahay dhulka aan kabkii runtii waxa weeye si siman ama sidii ugu habboonayd aan u qaybin isla markaana aanu aragno in aan deegaankaas gaar ahaan gobollada barigu aanay helin haba yaraatee wixii ay xaqa ugu lahaayeen dowladda dhexe marka waxa weeye arrimaha ugu muhiimsan ee ugu waaweyn bay ka mid tahay taasina dabeetana ay waxyaabaha ay keentay runtii adeeggii ay bulshada u baahnayd ee annagana aan wakiilka ugu ahayn waxyaabaha keenay inay bulshadii ay magaranaysaa loo fulin kari waayo sidoo kale arrintani waxyaabahaanu doonayna waxaa ka mid ah in isla xisaabtanku aada u sareeyo oo marka aanu caddayno waxyaabaha deegaanada ku noqonaya sidoo kale deegaanada iyo maamulada dowladaha hoose iyaguna ay markaa ay fuliyaan adeeggii ay bulshadu uga baahnayd ay markaa iyaguna u qabtaan oo ay waajibkooda gutaan xildhibaan Jabaal haddiiba aad xeerkaasi dib u furtaan ma laga yaabaa dalka inay falqalala ka dhacdo sida uu ku dooday maayirka magaalada Berbera oo xeerkan isagu si weyn uga horyimi in dib loo furo sideebaysa adiga kula muuqata hadalkaasi ka soo yeedhay maayirka magaalada Berbera wadanku sharciyo kale dambeyn buu leeyahay arrintanina way imika waa shaqo golaha wakiilada u taala arrimahaas dee ay ciddii ka hadlaysa waxaan dee dalkan maanta waxweye wadankan waxa uu kasoo gudbay maanta waa la isla xisaabtamayaa waana la dhaafay runtii xilligii ma garanaysaa dee ciidii ay runtii intay ma garanaysaa dee rabitaankeeda ama runtii waxweye waxa iyadu si gaara cid u doonayso waqtigii ay waxaas shaqayn lahayn walaa lama joogo Soomaaliland 2022kii maraysaa waxa weeyaan dalkuna wuu xisaabtamayaa wadankuna waxaweye hor walaa la soconaya marka waxa weeyaan anigu ma doonayo runtii waxa weeyaan ninka odayga ah hadlay inaan arrintiisa runtii waxa weeyaan aan ma garanaysaa si gaara usii gala ma doonayo laakiin waxa kaliya aan doonaya waxa weeye shaqada ay taalla oo runtii aanaanu dariiq aanu hayna aan ka leexanayn waxa weeyaan oo dariiq haysata marka waxa weeye walaaleel dariiq uu jeexan yahay wadanka dhaqaalihiisuna walaale waa furan yahay waana la wada qaybsanaya walaal aad baad mahadsantahay kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaan aad iyo aad baad mahadsantahay adaa mudan walaal